السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو وعنو واناكسن إدلاهان تيمبا خيار تيدا قيمة هي شرف طامدان وحيمي سوء قارنا هذه هانو يديو سوء تمين جرنين وروحي قودة هانو سوء قاري ديگا عن كدالك يدالك ديب الديسا وحاسو توصيد انكوا رميساني قواها بونغاس قوضة بضا واركا حل التمين تنو وريد وقود واركا رونا وحا كاميدا تابا بركو سابسانا ندام كا عاصر غاية دقشادة ديگا غاية لوقف تيسكاشو تو ينكال دوان يكو هولان دقشادة ديگا غاية كو دقن مامول كا مغالة داگا حبور tababar ay u jeedadiisu ahayd maareynta xaaladaha degdegga ah ee arqalada iyo geeddi socodka waxbarashada ayaa loo qabtay xubno ka socda xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyo hay'adaha ay baa wadaagtay yihiin warkaan idinka hayno dalka gudihiisa iyo dibadiisana waxa kamida kulan ku saabsanaa qaabkii ay bulshadu u caawin lahayd dadka kaliya xanuunka la ildaran ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena wadanka Ingiriiska ayaa la sheegaya inuu bilaabayo dib u isticmaalka caagadaha balaastiga ee la daadiyo waasa khiyaar ee waa qaar ka mid ah qodobada wararka ee imikii ahaatana u diyaar garooba qodobadan iyo qodob kale oo faahfaahsan dhameystirkooda mar kale kulanti wacan oo xiisa xambaarsan warkii oo dhameystiran tababar ku saabsanaa nidaamka casriga ah ee dhaqashada digaagga ayaa loo qabtay iskaashatooyinka kala duwan ee ku hawlan dhaqashada digaagga ee ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur warbixin murtaas ku saabsan waxay noo eegaya Bashiir Cabaas tababarkan uu soo diyaariyay xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee gobolka Jir haddaba tababarkan ayaa ku saabsanaa nidaamka casriga ah ee dhaqashada digaagga kaasi oo looga faa'iideynayo bulshadii la siiyay iskaashatooyinka faham buuxa laga siinayay habka dhaqashada casriga ah ee digaagga waxaana ugu horreyntii furitaankii tababarkan intaa furay gudoomiyaha gobolka Jir mudane Cabdi Calmad oo kula dardaarmay tababarqaatayaasha in ay uga faa'iideystaan sidii la rabay wixii la baray tababarkan dhaqashada casriga ee digaaggu runtii dee iskaashatooyinkii hadda shaqo abuurka loo sameeyay dhalinyarada iyo Dhagaxbuur iyo kuwii kale ee muxuu ahaa qabalaha Hoodaale iyo qabalaha la yidhaahdo ama santarka la yidhaahdo muxuu ahaa Garowe labaduba way garanhayaan manafacaadka ay leeyihiin manafacaadka uu digaag galaya way garanhayaan marka dhammaan dalkeenna iyo deegaankeennuba go'aamada la qaatay waxay tahay ama qorshayaasha la qaatay in wax ka bedel lagu sameeyo nidaamkan u dhaqan jiray xoolaheena hadduu digaag yahay hadduu kalluun yahay iyo haddii xoolaha nool ay yihiin intaba sidoo kalena waxaa isna dhankiisa ka hadlay isku duwaha kooxda horumarinta wax soo saarka xoolaha mudane Cabdisalaam Guuleed oo ka socday xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana hadaladiisi ka mid ahaa digaagu waxyaabaha aadka u wanaagsan ee xoolaheena ka dhinaa hadda ka hor ee dhaqashadeena ku badnayn buu ka mid ahaa hadda waqtigan xaadirka waxaan diyaar u nahay ka deegaan ahaan inaynu soo saarano horta wax soo saarka balin sare loo qaado ilaa xad waayo waxaa jirta quantity wax la yidhaahdo ama tiro ayaynu inta badan focus ka saari jirnay dadkeenu iyo macnaha xoolo dhaqata ahaan haddana inaan xoogga saarno tayada hadda waxaa la rabaa neefka in guri lagu quudiyo marka la quudiyana cunto ku filan uu cuno caano ka fara badan intii awal laga heli jiray baa laga helayaa qoyska uu ku filanayaa commercialna waa loo isticmaali karaa saan ognahay sidoo kale digaagu waxyaabaha nafaqada gaarka ah ee ka mid ah runtii ukun hadii la yiraahdo hadii hilib la yiraahdo isku soo wada duubo tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah waxaana la filayaa in guulo wax ku ooli ay ka soo bixi doonaan iyadoona guud ahaanba deegaanka laga hirgelin doono habka casriga ah ee dhaqashada xoolaha qaybahooda kala duwan Bashiir Cabaas Telefishinka Caalamiga ee STV gobolka Jirar tababar ay ujeedadiisu ahayd maareynta xaaladaha degdega ah ee arqalada iyo geeddi socodka waxbarashada ayaa loo qabtay xubno ka socda xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay'adaha ay baa wadaagtay yihiin warbixin murtaas ku saabsan waxay noo eegaya wariye Maxamed Ciise wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in xafiiska waxbarashadu dadaal ballaaran ugu jiro maareynta xaaladaha degdega ah ee markaasi carqaladeeya geeddi socodka waxbarasho
waxaana magaalada Jigjiga ka furmay toobar ay iska kaashanayeen xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay'adda UNICEF oo looga dan leeyahay sidii degmooyinka deegaanku ay uga hortagi lahaayeen dhibaatooyinka ay sababaan xaaladaha degdegga ah sida abaaraha barakaca iyo dhibaatooyinka dabiiciga ah ee markaas carqaladeeya waxbarashada ayna u ilaalin lahaayeen in ardayda waxbaranaysa ayna ka kala guin waxbarashadoodu toobarkan ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka socda xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hay'adda UNICEF hay'adaha bahwadaagta ku ah waxbarashada iyo xubno ka socday qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka toobarkan ayaa waxa si gaar ah loogu barayay toobartayaasha cashiro la xiriira maareynta degdegga ah ee waxbarashada ka hortagga xaaladaha keena kala go'a waxbarashada iyo cashiro kale toobarkan uu socon doono muddo 3 bisha ah ayaa waxa uu horeyntii furay wasiir ku xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamuud Axmed Nuur toobarkan oo soo qaban qaabiyay xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya ee soo halka shaqada hay'adda UNICEF ayaa laga hadal doonaa haddii la raaho aan xaaladaha emergency ee waxbarashada education in emergency marka muddo 3 bisha ah tababarkan la qaadanaysan ina waqtiga leelay saacada leelaliyo si loo tagin loo faa'iideysto sababta waxa weyn waxbarashadu waxa weyn waa faraha horumarka marka si hawlahaasi aan ugu wada kaashamano oo goolka iyo qorshayaasha u yala sasa ka barashada si argumar dhalo waxa weeyaan qayb weyn bikay ku leeyihiin aan stockholderska marka waxay dirishaynaa muddo 3 bisha ina si fiican u faa'iideystaan wana noqon mid midna dhalo insha Allah tabarkan dhalo toobarkan ay casharada ka bixinayeen khabiirro ka socday dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada New York ayaana ahayn kii koobaad ee nuuciisa ah balse waxa lagu soo kordhiyay casharro iyo waliba nidaamyo cusub oo loola tacaalayo xaaladaha degdegga ah iyo sidii loo maareyn lahaa geeddi-socodka waxbarasho ee goobahaasi mas'uuliyiinta maamulka gobolka Afdheer ayaa u qabtay kulan ku saabsanaa ka faa'iideysiga khayraadka deegaanka qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Dooloobay iyo gobolka Afdheer warbixin murtaas ku saabsan waxay noo eegaya Bishaar Maxamuud si loo xoojiyo ka qayb qaadashada horumarka ka hana qaaday guud ahaan deegaanka loogana faa'iideysto khayraadka tabcashada wax soo saarka dalaga beeraha isla markaana maadaama uu deegaankeenu leeyahay wabiyo iyo goobo ku haboon beerashada dhulka qorshena loo qaatay goobaha ku haboon istaraatiijiyada tabcashada beeraha in dib u dajin laga sameeyo si bulshadu u noqoto kuwa la soo baxa wax soo saarka midhaha dalaga beeraha haddaba maamulka gobolka Afdheer oo tixraacaya istaraatiijiyada lagu horumarinayo bulshada waxa ay kulan la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Dooloobay ee ka tirsan gobolka Afdheer kulankan oo ka qabsamay madasha shirarka ee degmada Dooloobay ujeedadiisu ahayd sidii looga faa'iideysan lahaa khayraadka biyaha wabiga Ganaale loona beeran lahaa beeraha loogana bixi lahaa saboolnimada baryada mashaqaystanimada iyo shaxaadka waxaana ugu horeyntii furtaankii kulankan ka hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer mudane Farxaan Cabdi Maajuun isagoo oo sheegay in ay bulshadu ka faa'iideysato khayraadka wabiga kulana dardaarmay sidii ay biyahaasi uga faa'iideysan lahaayeen ulana soo ilaahayn tabcashada dalaga wax soo saarka beeraha wax maanta saboolnimadaan kaga bixi karno ama kaga qalin jabin karno waa wax soo saarka la soo baxo adduunka aragtay ama caalamka aragtay wax ay ku hormareen waa wax soo saar oo wax kasta oo loo baahdo oo la beerayo ama maxaan ku dhahay la iibgeynayo inaan inagu la soo baxno biyahan qulqulahay in dhaafayoon marka inuu biyahan cilaan ugu dhaafinayo inuu ka qayb qaadano loo baahan yahay kalaa dowladdu mar walba horumarka in la garabtaan cagafta la idin kaan maalmaan la wito wala cagafta mid u yeelid baa la idin xulay cagafay badan hadal soo iibinayo imaanay deegaankan kuwa kale la idin kaskeenaya oo hadaan mid ka heshaan yahay hadaan laba ka heshaanba in marka la idin garabtaagnaado maxaan ku dhahay wixii horumar ah idin aad ka qaybtiina kala soo baxdaan oo qabiilayaasha dib u dejinta iyo maxaan ku dhahay shacabka in si kala ay dhulka beertaan lagu foorsado oo briiska iyo maxaan ku dhahay raashinka ka soo go'a Dooloobay la dhoofiyo caalamka la geeyo waa mid loo baahan yahay dee geesta kalena waxaa isaguna ka hadlay gudoomiyaha degmada Dooloobay Cali Maado Cali biyo baa leenahay oo macaan oo wabi habeen imaalin istaagaynin oo iska socda wabigaan aan ka faa'iideysano fursad baan leenahay baabacadan hadda dowladdu istaraatiijiga ay qaadatay waad arkaysaan 700 hektar baan diyaarinay qoysaska tijaabadana waan ku wareejinay waa ku jiraan dankoodana waxaa kale oo iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay kulankan oo iyaguna sheegay in ay ka faa'iideysanayaan khayraadka biyaha wabigaas lana soo baxayaan wax soo saarka khayraadka beeraha waan qaadanaynaa inaan wax soo saarno oo xukuumadanada garab istaagno oo waxay qaadato aan qaadano waan yeelayna bishaar shaaq oo JTV-ga caalamiga ah Steve degmada Dooloobay gobolka Afdheer intaas hadaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa iyo dibadiisaba
كلن كساب سنة قاب كي بلشدو عاون لحاي دتك كلي حنو كلا يلدرن أيك دعي مجال ده السبب يا حرم تدلكنا وربحنا مرتاس كساب سنة وحنو يجي يا عبد الرساق إبراهيم داتشا كليه هو حي كمديهن قيبها وقومهم سنحمنها أذمها وحنا دعذا إن عافمات كشخص وهلس قلو هديو عافمات لما يسترن ويو وحنا انت بدن لأركا ضد بدن وانها بياراته وحت حدرا كسمينن وحيابها داوعا وكينا يا عافمات كوضا وحنا لقم مارمان اه إن ير إي إن وينبا إن لقود ذالو لتعال دا عافمات كا ما داما او عافمات كلاقو تلمامو إن او كمديهي تيرشو وواوين إيجريتان كأذمها هادابا كلان كساب سنا قاب كياي shadu caawin lahayd dadka kaliya xanuunka la yeldaran ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka waxana kulankaasi ka soo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan masuuliyiin iyo waliba hay'adaha ka howlgala wax ka qabashada dhibaatooyinka ka yimaada kaliya xanuunka waxana kulankaasi aad loogaga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa taageerooyinka kala duwan ee loo fidinayo dadka tabaruucaadka u baahan ee kaliya xanuunka la yeldaran kulankan oo loogu magac daray dhimashada ka timaada kaliya xanuunku halkaas ay ku ekaato ayaa hay'adaha kala duwan ee ka soo qayb galay bulshada ku booriyeen in guntiga loo gaabsado sidii dadaal dheer iyo loola iman lahaa ee had iyo habeenba loo caawin lahaa dadka kaliya xanuunka la yeldaran sidoo kale waxa kulankan lagu soo bandhigay atubti loo marin lahaa taageerooyinka kala duwan ee loo fidinayo dadka daada ah ee u baahan in kaliyahooda waqti kasta la sifeeyo waxayna diyaarisay mid ka mid ah hay'adaha kulankaasi ka soo qayb galay aqoonsi u gaar ah taageerada loo fidinayo dadka waayeelka ah ee xamil gabay ee u baahan in kaliyahooda la sifeeyo amar hadaba arintaasii wax laga weydiyay mudane Ayub Tawade oo kamid ah masuuliyiinta hawshaasi gacanta ku haysay ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga la sameeyay wax badan uu fududeyn doono maadaama oo muddo gaaban gudaha lagu kala ogaanayo dadkii tabaruucaadkan ka qayb qaatay iyo kuwa kale waxaana qorsheysan in abaabuladan oo dhanka bulshada ah la sameeyo si loo gacan qabto dadka waayeelka ah ee taageerada gaarka ah u baahan Waddanka Ingiriiska ayaa la sheegayaa inuu bilaabay dib u isticmaalka caagadaha balaastiga ee la daadiyo warbixin murtaas ku saabsan waxay noo eegaya Maxamed Xariir caagadaha balaastiga ee la daadiyo ayaa markaa dhulka ku dhacan ama ay gudaha bada galaan waxa ay keenaan dhibaatooyin badan waxa ayna wadamo badan iraadiyaan sidii ay xal ugu heli lahaayeen caagadahaasi balaastiga ee la daadinayo marka adeegii loo baahnaa laga fishado waxaana daraasad la sameeyay lagu ogaaday in ay caagadahaasi aad ugu daran yihiin noocyada kala duwan ee noolaha gaar ahaan kalluunka ku nool badda dhexdeeda waxaana la xaqiijiyay in caagadaha balaastiga ah ee badda lagu tuuraa ka badan doonaan kalluunka ku nool badda gudaheeda sanadku markuu yahay 2019ka tirsi taariikhda reer Yurub haddii aan hadda si degdeg ah wax looga qabanin dhibaatadaasi haddaba dhibaatadii badnayd ee ka iman jirtay caagadahaasi waxaa xal u helay waddanka Ingiriiska waxaana loo sameeyay qorshe cusub oo dib loogu soo celinayo caagadaha faaruq ah waxaana lagu wargeliyay bulshada in ay caagadaha faaruq ah soo celiyaan kadibna qaataan lacagtii ay marka hore ku iibsadeen caagadaha uu sharaabku ku jiro arintan cusub ee uu bilaabay waddanka Ingiriiska ayaa noqotay mid dadka iyo dawladdaba faa'iido badan u leh maxaa yeelay marka ay dadku caagadaha ka dhameystaan sharaabka way daadin jireen kadibna caagadahaasi waxay noqon jireen caqabad mar walba taagan dadkuna lacagta ay sharaabka ku iibsadeen mar labaad mayna heli jirin hadda laakiin dadku lacagta ay sharaabka ku cabbeen ayay mar labaad dib u helayaan dawladduna caagadahaasi ayay mar labaad dib u isticmaalaysaa meeshii ay caagado cusub ka samaysan lahayd sidoo kale waxa uu nidaamkan cusubi soo kordhiyay faa'iido badan oo dhanka nadaafadda maxaa yeelay ma jiraan caagadihii badnaa ee la daadin jiray ee qashinka noqon jiray waxayna warbixin ka soo baxday waddankaasi Mareykanku sheegaysaa in dadka ku nool waddanka Ingiriisku sanad walba isticmaalaan in ka badan 13 bilyan oo caagadood islamarkaana 3 bilyan oo caagadahaasi ka mid ah mar labaad dib loo isticmaalo arintaasina ay noqotay faa'iido badan oo dalka u soo hoyatay waddamada sidoo kale mar dhabaad caagadaha dib ugu isticmaala tiro ahaan waxa ay gaadhayaan 40 waddan waxaana waddamadaasi ka mid ah Norway, Jarmalka, Sweden iyo qaar kaloo badan gudahana khiyaar waxa intaasi noogu idil warwixii naga soo gaadhay deegaanka dalka iyo dalka dibaddiisa waad ku maadsantiin daawashadeena idinkoo diyaar garoobaya qaybaha kalaad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV aniga baadayga la qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinku dhaafaynaa warkan war lamid intaynu ku kulmi doono amaan Allah